soo bixiisi. Waxaan aad ugu faraxsanahay walwadeenadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagarashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabeyrayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad ogtihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kale laalaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluura ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluura. Kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuun. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u hormaray, ammaanadiinnii sidii loo xifdiyey. Oo maanta waxaad ka dheehan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeenadii dowladda inay mushaharkoodii maalinaysan waa inuu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumarka ka socda caafimaadka, dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluura oo doonta la soo saari jiray boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluura, Bandarbayla, Xaafuun, Dariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkanka uu horena u aaminsanaa uuna fuliyey haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad ogtihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 30 sano ku taabaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fulaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa sidee u dhacaysaa. Haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer qardhood iyo eyl iyo ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horreysa ayaan ka sii hordegaynaa. Waxaan noo furmi doonaa mashaariicda, waxaan abuurmi doonaa shaqo abuurka, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoonyahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka deegaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqayay amnigiisa. Gabdhuhu habeenkii ma socon karin oo moobeelada laga furan jiray, dadka xabada aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan meel kasta laysaga yimid magaalada Qardho waxay gaartay in la yiraahdo wey anigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad nabadgelyo iyo kala dambeyn.
adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay